jaamacadda Artemis Fowlerceed ee magaalada Hargeysa oo kaashanaysa shirkadda daabacaadda Sagal Jata ayaa maanta tartan dhiirigelina waxay u qabteen kulliyadda ACT-ga ee jaamacaddaasi. Kulankani oo ahaa mid dirdirgelin isla markaasina kor loogu sii qaadayo xirfadooda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday shirkadda daabacaadda Sagal Jata. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka akademiyadda jaamacadda Artemis Axmed Naasir Xaaji Xasan, isagoo si weyn u bogaadiyay tartanka noocan ah, waxaana hoosta ka xariiqay faa'iidada ku duugan. Waxaanu tilmaamay barnaamijkan kolay Geeldoon baa ka hadlay iyo faahfaahintiisii, waa laga yaabaa in aanu boqolkiiba boqol noqon ciddii aan rabnay inaanu wada gaadhin baa suuragala, oona ka wada qayb qaadan ardaydu waxaa suuragala, intiina halkan joogtaa inaydaan xataa ahayn baa suuragala, the best. So saas ma informationku sida uu gaadhay, haddana dhammaantiin intiina guulaysatay iyo intiinaan guulaysan labadaba waad guulaysateen, maadaama aad isku daydeen oo waad wada garanaysaan. Dadka inta badan guulaha gaadha aadka u muhiimka ah, intaasoo jeer ayuu qofka soo kufaa, intaasoo jeer buu qofka soo kufaa, intaasoo jeer baa la diiday, wixiisa la yidhi rabish laga dhigay. Taa waxaan filayaa idinka ka wada dhergsan examples-keeda noocu doona noqo technology oo keliya xataa maa yaa J.K. Rowling baa laga hayaan filayaa, Harry Potter soo maahin, inta jeer ee qashinka lagu tuuray buugaa ay u geysay publisher ee qashinka laysaga tuuray, hadda inta jeer ee qashinka lagu tuuray, you cannot imagine. And finally inuu noqday waad ogtihiin the greatest mokte book series ee la qoro uu noqday. Marka just because haddii maanta si fiican laydin fahmi waayo barbelow ha kuu noqdo, dib waxoogaa maxaan ku dhahaa waanadu soo dhaydo dhaawacyadaada, waa qof yaro kufay dhaska iska maxaan ku dhahaa iska baabi boorka, and then dib usoo diyaar garow, then mar labaad isagoo kii ka fiican usoo diyaar garow. Waqti fara badan baa kolley xaggan hore nagaga dhacay baan filayaa, maadaama shaqo fara badanna ay panelka u harsan tahay. Dhammaantiin kolley guul baan idiin wada rajeynaya. Waxaan soo kordhinay markaa barnaamijka ugu wanaagsan ama best project-ga inaan abaalmarino, oo ay jaamacaddu abaalmarin gaara siiso si ay u dhibaato markaa ardayda thesis-ka samaynaya ee project-ka samaynaya sanad kasta inay ku dhiirigeliso. Waxyaabaha nooga xusan waxaa ka mid ah iminka waa design iyo creativity competition, inaan coding competition-na samayno oo ardayda qeyba codinka ku fiican oo program samayn kara kuwaana iyagan inaan u samayno sidan oo kale competition ay xirfadooda kusoo bandhigaan. Marka si talaabo talaabo ugu socon doonaa insha allah, mid kastana waxbayn ka baran doonaa. Marka waxaan runtii idinku bogaadinayaa intiina ka soo qayb gashay ee soo xarisatay inay tartan ka qayb galaan, waxaana rajeynayaa si qurux badan inaad u barsan garaysaan. Ardayga ICT-ga bartay ama graphic design-ka doonaya inuu barto, suuqa markuu tago, shirkadaha uu u tegayee magaca leh ee la yaqaano ee uu isleeyahay bal meel heblaaye ka shaqo doono, ama aad baratid cidda ku shaqaalaysiinaysaa, cidda hormoodka ah waa naqaanaa sooma. Tusaale ahaan, Sagal Jata baynu naqaanaa. Sagal Jata maanta ma aha qof inta loo shaqo taga meesha loo tegayo. Sagal Jata maanta waxay halkan u taagan tahay inay noqoto qayb ka mid a soo saarihii iyo kobcintii iyo dhiirigelintii ilmaha, si marketka beritoole ay si kale ugu soo baxdo. Ilmuhu ma joogo goob xarrago iyo waa qalijabiyey iyo hawl kale ah, wuxuu joogaa isagoo weli ardaygiisii ah oo taabada gagalkiisa ku dhex jira, in jaamacaddiisii maamulkiisii iyo intiisii la socotayba ay ku dhiirigeliso tartangelin naftiisa ah. Macnaha marka ujeeddada tartankan ujeeddada wax kale maaha, waa dhiirigelin ardayda maadadan taqaana ee hadhowtoole suuqa tegi lahayd, oo lagu dhiirigelinayo inay isu arkaan marka horeba goobtii ay wax ku baranayeen in lagu tijaabiyo, intan inay ka ballaadhato oo ay ka sii weynaato, oo insha allah ay ka qaybgalayaasha iyo dibaarmanada kalena iyaguna ay soo xoogoobaan, aad baan u rajaynaynaa. Waa barbilow. Dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqeynta shirkadda Sagal Jata, Maxamed Rooble, isagoo si weyn u dhiirigeliya ardaydaasi.
waxaan u tilmaamay in tartankani uu yahay mid ifafura isla markaasina kor loogu qaadayo xirfadooda aqooneed inay ka qayb noqono oo noqono dadka sponsoriska ama shirkadaha sponsoriska waxaan tuunsanahay oo aad iyo aad u dareensanahay jaamacadda Armas inay tahay jaamacadda runtii wadanka ugu horeeya oo soo saara waxa wax lagu kala garto waa midah marka qofku yiraahdo waxba soo bartay process buu soo maray input buu maray system buu soo maray output ku la soo baxo waa wuxuu suuqa ku soo bandhigo waxaanu ka maqraatinahay dadkii ka soo galay jabiyay inay yihiin dad aad iyo aad uga muuqda suuqa oo madaxda dhammaan institutionka dowladda corporate-ka waaweyn iyo meelaha kaleba hormoodka maqraatigaana waxaan u sameynayaa waxa weeyaan shirkadda Sagal Jad madaxdeeda u sarsareysa ee lagu xisaabtamo ee khabiiradii waxay ka soo baxeen jaamacadda Armas aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inay noqdaan dadka ugu cad idinkana dhiirigelin bay idiin tahay intiina ku jira waxay idiin tahay dhiirigelin weyn inaad ku dayan kartaan Cabdirasaaq Caynaan oo ka mid a maanta dadka kala saaraya oo idin qiimeyn doonaa inuu mar ka mid a u ahaa sidii noo kale arday halkan fadhiya ama arday halkan fadhiya oo soo maray processka aad soo maraysaan ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin ardaydii iyagu ku guuleystay tartankaasi fantastic televisionka Ariel Hargeysa.